halkan on cable soma on cable inti baaqi ahayd oo hore aan ku universal inti iyo dhinayd baan ku celinaya ugu celinaya on cable een aniga oo ah islaan xuseen xaj abdi salaan dhiif een waxaan halka ka soo jeedinaya baaq iyo digniin aan leeyahay lagu badbaadiyo budlaan halka wax dhinayadeeda fadhiya waxaan ahay ismada budlaan waxaan ahay kuwa sanaag warsangeli gaar ahaan isimadu waxa weeye soomaali bay isinu wada yihiin laakiin reer unbaa soo caleemasaara beesha warlaba ayaa aniga isoo caleemasaartay odayaasheedii cuqaashii baa labana dhinacan iga fadhidaa xaggana mid iga fadhiya xildhibaankii aanu soo xulay oo 2019kan waa ismaaciil shaksan markaan ku noqdo hawsha ee sida ay wax yihiin anigu waxaan ahay 1998dii wadatashigii intaan budlaan la dhisin oo qabanqaabada la qabanayay isimadii yimi meesha oo wadatashiga iyo heshiiska saxiixay haddii aan markaa isima gobolkan isima ka iman oo isin wax u saxiixin qorshaha kuma jirin rag badan baa noo yimi oo caabud waaqiyo meelaha ka yimi oo yidhi aan gallo waxa la yihi salaadiintiina keena aniga iyo baa saxiixay wadatashigii ismaaciil sheekh ismaaciil suldaan maxamuud cali jir allahu naxariis iyo nin la yidhaahdo cabdullaahi gurxan oo reer galgala oo labadii kale way dhinteen saxiix ayaga ayaa heshiiskii puntland ku bilowday guddidii qabanqaabadana lagu qabtay sidaasaa isimada kale iyo odayaasha kale salaadiintu nagu soo gaareen halka haddaan ka bilownay intii ka dambaysay waxaan ahaa puntlander isbeddel badan baa ka dhacay waxyaabo badan oo la salugi karaa ka dhacay waxaanu nahay dadka aan meella ka qaban oo ka tegin hal shaqsi oo somalilani kuma jiro warlabe waa marka dhabta laga hadlo hargeysa waan tegey nin xiran baan u tegey oo dil ku xukuman ha lagu sii daayay somalilan ma noqonaysaa baan ku yidhi maya baan ku yidhi siraanyo dhexdeedan waxaan ka yidhi puntlander baan ahay ergan kuugu imi oo ilaahay igu ogyahay sidaasaa laygu diiday ninkii in la sii daayo aana kaga imi wax badan baa dhacay oo saluuga waan u sheegay madaxweynayaashii ka horreeyay cabdiweli haddii aan agtiina xurmo ka waayo ama cadaalad wixii aan saxiixay ama dhisay ma naqdiyay laakiin waa raagaya oo duurkaan iska gelaya intii puntland hadda la dhisay cabdiweli maan iman laba goor baan imay oo marna laga hadlayay masiirkii 4.5 oo lalahaa yeeli meenno iyo mar kaloo qadiyad kale laga hadlayay oo qolo kaloo leylkasaa qadiyadeeda laga hadlayay labadaa un baan imi colaadna uguma maqnayn xildhibaan baa reerku leeyahay ilaa maalintii puntland la dhisay anaa saxiixayay haddana anaa soo saxiixay waana ninka dhinacaygan fadhiya ismaaciil sheekh saalax haddii aanu soo xulay waxaanu maqlay sheekooyin barabaganda oo la leeyahay isimada xildhibaanada sanaag liis baa lagu qorayaa suldaankaa loo dhiibayaa suldaankuna inta madaxtooyadu rabto ayuu gudbinayaa xogtaa haddii aanu baarnay waanu helay guriga suldaankan ka helay suldaanka waanu ka wada hadalay waxaanu nidhi suldaan shaabadaaduna xurmeeda ilaali annana taayada ilaali isimaduna waa kuwa sanaagna kuwa soomaaliya la mid yihiin oo hadda isimadu maaha inay iyagu ama cod isku xukumaan ama ay waxa weeye conses israaligelin iyo xurma isku leeyihiin sidaasaan ku ballannay waxaan puntland uga digeenaa in lagu qanco qabiil walba iyo isinkiisa ciddii uu keeno annaga xildhibaankayaga waxaanu keenay waxaa lagu durayaa nin buu la socdaa maalintii aan shaacinayay oo baran ku qabtay shirka cid allaale cidaad u xiran tahay ma jirtaan ku nihi waxa weeye masiirka puntland iyo kan soomaaliyeed baa meesha u qalanta codka siinaysaa mana ogin cid uu xirxiran yahay arrintaasaa lagu durayaa baa la yidhi mana gudbayo annagu waxaanu leenahay waa gudbayaa dee kuwii hore siday u gudbi jireen buu u gudbayaa waxaan kaloo ka digayaa inaan puntland la burburin dhibaatada dadkan isirkaa ka jirta waan ognahay xagga galbeedka oromadii iyo dagaalka ka jira waa ognahay koonfur waa ognahay xagga kan waqooyiga waa ognahay halkan uu weeye saldhigga dadka uun ay ka badbaadaan ama laga dee u yahay hooyadaah haddii halku xumaato meesha lagu tixgeliyaa halkan weeyaan iyada waxaan leenahay yaan la burburine ha la badbaadiyo waxaan kaloo ku noqonayaa mar labaad iyo bar saddexaad nin kasta oo murashaxa
قبيل قحين دي ما نذل عدها ويدسن لكن يوقف ويدسن آد بنو قديها عيب ماها هلا يدورتو هدو أقل مو إلى هنا أقرتو والله دورنيا ما نكلش علين هدان ده دنتا إيه مثل حد إيه وحى إيه ليه كلاش علسين ومضى سيد عدرت المركب هبل اللي قدا إيه هبل اللي كان وأنا جو إلى هذا وسيرة ده وكلهم عابية ما ده ويركز ده تاسع ودي كنتا وسقون ميري أنا هاد ميري تا وحقد يعني أنا عد هن لو يدي يدي أقل ما نصير الناي مذهور إيه مدمة إيه مدسوس هذا مذا إنه هذا هو على ما سنا المجر مذا إنه نقضي إنه إم كلام ناي كاسة حنو وحزيمنا إننا أبسلوت المجر إن آدي هذا وحن لنا هاي شرد وهذا وحن مرة بعد قلنا يا قدي بالقبتي قدي ذا سوحوية قدي ذا خلافات كأنسحنتا برلمان كقولا هي حلنتا وأنه وجه نليس كيجي كالسوني بوحدة بان قبنا رق ضيالة وقل ما لودي بين مسير كبدلان لا ربا إن الدجان مستوى هذا قف كي مير لقى قدعة أو أنا قدي ذا كنت أسمع يا خالد كجلا وقرن يا وعيس زور راسن لها لكن قد إذا بلا بكم ملين من النق وأنا كوعنا عني وأنا ودي مني عدالة تي أنا وحقودي ما نبغى نكررنا وأنا كيلنا ما هينا نيجا نقضي إنه وررك وريجا يوي وح أن نكال لنا يتكست أو مرشح أنا هو يديس تعف عد قبيل لكن قف يوي ديسن مر لبعض يا مرسد حاد وأنا السلام يا إسماعيل شيخ صالح وأنا اللي ما كان كان يوي إلى أنتي كوري سنة إسمان بدرول بن كان يجري أنا صحيح جري عد إلى صحيح جرتين ما جرتوا عقاشنا وإيشو قد بجرتين سيدي هوشو سيدا هو هاي بان هذا نوضيا وحي وحا كي ما دنا ميه اللي يكبد دلنا مرة بعد يمرس عبد الله السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.